halkan waa channelkan xulashada wararka saaxiibada u diyaar garoobay inaad daawataan wararkii ugu weynaa Soomaaliya caalamka intiisa kale waa qamiis war 12 November 2019 wararka ugu waaweyn maanta waxa kamida laba nin ayaa al shabaab ku gowraceen meel dhowr kilometar u jira degmada Afgooye Shabeelle Hoose dhacdo xanuun leh oo wali laga shakeynayo Shabeelle Hoose qaabka u dhacday dhacdadaas ayaa xog badan kaga haya wararkii ugu dambeeyay ciidanka dawladda iyo al shabaab oo dagaalamay ciidanka dawladda oo la wareegay deegaano muhiim ah oo hoosaga gobolka Jabada Hoose mid ka mid ah ragii ka dambeeyay hal sano ka hor weerar ka dhacay gaalkacyo ugu dambeeyay maxkamaddu dil toogasho ay ku xukuntay toddobaad kadib maxaa ka dhaqan galay heshiiska madaxweyne Farmaajo Uhuru Kenyatta oo weli la soo sheegayo in heshiiskaas uusan dhaqan gelin xalimiyarin waxaa sheegtay hal mid keliya in dalka ay ka hor istaagsan tahay doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo waa maxay arrintaasi laba nin oo booliiska ay sidaayeen kuwaas oo loo haystay toogashadii shalay ka dhacday xalane maxaa ka dhalan kara dilka Almas Elman xukuumadda Soomaaliya maxay ka tiri booliiskuna maxay yiraahdeen dhammaan warbixinuhu ku saabsan toogashadii shalay ka dhacday xaalana qayb ay ka yihiin u deer garoba saaxiibyal sheekooyinkaasi kuba kala xiisa badan inaad ku daawataan wararkeena maanta ee channelkeena xulashada wararka ka midna saaxiibada ku xiran channelkeena subscribe dhe gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka iyo waliba warbixinada xiisaha badan ee halkan aan soo gelino warbixinta ugu horeysa ee warkeena ayaan eegi doonaa Shabeelle Hoose ayaan ka hormari doonaa laba nin ayaa halkaasi lagu gowracay dadkuse way hadal hayaan sida sheekadaasi u dhacday al-shabaabse ayaa lagu eedeenayaa in falkan mas-uuliyadooda in ay way leeyihiin wararka ka imaanaya gobolka Shabeelle Hoose ayaa sheegaya in gobolkaas lagu gowracay laba nin taas oo argagax ku abuurtay bulshada qaybtooda ku nool gobolka labada nin ayaa waxaa xalay lagu gowracay deegaanka la yiraahdo Muuri oo 15 kilometar u jira degmada Afgooye waxaana saaka dadka ku nool deegaankaasi ay arkeen meedka labada nin oo gowracan Maxamed Abuukar oo ka mid ah dadka reer Muuri ayaa waxa uu sheegay in saaka ee kaliya ay ku soo waabariisteen meedka labada nin oo qoorta laga jiray oo la dhigay meel barxada Maxamed Abuukar waxa uu tilmaamay ama uu tibaaxay in aysan garin cidda ka dambeysay falkaasi laakiin ay arkeen muuqaalka raggan oo qoorta laga jiray oo halka yaala waxa uu inta uu ku daray bulshada ku dhaqan deegaanka Muuri in hadda ay aad u hadal hayaan falkan argagax leh saraakiisha ciidanka dawladda ee maamulka gobolka Shabeelle Hoose ayaan ka hadlin talaabada lagu gowracay labadan nin iyo waliba cidda falkaani ka dambeysay inkastoo aan si dhab ah loo ogeyn cidda ka dambeysay haddana ururka al-shabaab ayaa sanadihii ugu dambeeyay waxay ku caanbaxeen suurtagalnimada ah in dadka nolosha ay dhaafiyaan waliba si arxan darro ah ay qoorta ugu jiraan mana jirto faahfaahina iyo macluumaad intaa ka badan isku day badan la xiriirin mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeelle Hoose way suurtageli weyday in faahfaahin badan ayna la wadaagaan warkeena kale waxaa ku jira warkii ugu dambeeyay ee dagaal ka dhacay Jubada Hoose ee eegi doona iyo militariga Soomaaliya oo goole muhiim ah ka sheegtay ciidamada kamida militariga Soomaaliya kuwa Jubaland ayaa isku dhinac ah iyo waliba al-shabaab waxay ku dagaalamay deegaano hoose ee gobolka Jubada Hoose deegaanadan ay ciidamadu la wareegeen ayaa waxa kamida kamjuraada deegaan jiraada Buule Haaji oo ah dhammaanba tuulooyin hoose ee gobolka Jubada Hoose sida saraakiisha ay noo sheegeen ciidanka Jubaland waxay sheegeen in fariisimo ay ka sameeyeen deegaanada ay ka baxeen ururka al-shabaab isla markaana hadda halka ay ka wadaan howlgal ay ku baadigoobayeen haraadiga al-shabaab iyo hadii qirxiye ay ku haaseen ciidamada militariga Soomaaliya kuwa Jubaland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ay kordhiyeen howlgalka ay ka wadeen deegaano dhowr ah oo ku yaala gobolka Jubada Hoose sarkaal ka tirsan qaybta 7-3aad ururka shanaad ee kumandooska danab ayaa howlgalkaasi ka qayb qaadanaya waxa ay sheegeen in ciidamadu ay wali deegaanada ay ku sugayeen ay ka wadaan baadi goobka miinooyin al-shabaab ay ku haasteen wadada dhinaca ay waliba shakhsiyaadka la shaqeeya ururka waxa sidoo kale ay sheegeen in howlgalka uu noqon doono mid sii socon doona ilaa inta deegaanada gobolka Jubada Hoose kaga sugin al-shabaab laga saarayo ma jirto wax wara ka soo baxay al-shabaab oo ku saabsan ciidanka dawladda iyo goobaha ay la wareegeen kadib dagaal halka ka dhacay laakiin al-shabaab ayaa maamulayay meel dhowr kilometar u jira magaalada Kismaayo ah xarunta ama caasimadda waa maamulkaasi Jubaland qodob kale oo muhiim ah ayaa soo socda oo ku saabsan toogashadii xalana ka dhacday sida lagu falceliyay booliiska oo ka hadlay iyo waliba shakhsiyaad loo xiro la sii daayay ayaa inoo soo socda laakiin waxaan ka hormarinayaa mid ka mid ah raggii ka dambeeyay sanad ka hor weerar ka dhacay xarun la yiraahdo Sheekh Cabdiweli Cali oo al-shabaab ay weerareen ayaa ugu dambeyn maxkamaddu xukun dil toogasho ay ku fulisay
maxkamada darajada koobaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay xukun ku riday nin loo haysto weerar lagu qaaday 23kii bishii Juun sanadkii 2019 xarunta magaalada Galkacyo ku lahaa wadaad lagu magacaabi jiray Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare gudoomiyaha maxkamada darajada koobaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya Hassan Cali Nuur Shuuto oo dhageysa kiiskan ayaa waxa magaalada Galkacyo u tagay dhageysiga kiiskan ugu dambeeyse edeesanaha falkan waxa lagu riday xukun dilaa kaasoo lagu magacaabo Cabdullaahi Cali Aadan xeerarinta maxkamadda waxay sheegay in ninkan Al-Shabaab uu ku biiray sanado ka hor una kasoo dagaalamay degmada Qansax dheer ee gobolka Bay isla markaana qayb ka ahaa weeraro iyo dilal Al-Shabaab ay ka geysteen gobolka Bay iyo liba askar dawladda Soomaaliya oo lagu tuumay ninkan uu dilay weerarka xarunta Cabdiweli Cilmi Yare waxa uu dhacay 26kii bishii November 2018 waxana Al-Shabaab weerarkaas ay sheegteen mas'uuliyadooda inay ku dileen wadaadka Cilmi Yare la yiraahdo iyo waliba rag kale oo halka ku sugnay inkastoo shiiqa iyo waliba dad badan halka ay ku dhinteen ninkan ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa ugu dambeyn waxa uu qirtay eedada lagu soo eedeeyay taasoo maxkamaddu ay go'aan ka gaartay gudoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida ay Soomaaliya gaashaalada dhexe Hassan Cali Nuur Shuute waxa uu sheegay kadib markii ay dhageysteen doodii xeerlaalinta ee maxkamadda iyo qareenka difaaca lagu cadeeyay Cabdullaahi Cali Aadan inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab galayna dambiga lagu soo eedeeyay isla markaana maxkamaddu ay ku xukuntay xukun dil toogasho walow la raaciyay 30 oo racfaan ah inay ka qaadan karaan waa hadii lagu qanciyo xukunka maxkamada darajada koobaad hagaag todobaad kadib maxaa ka dhaqan galay heshiiska madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ay ku gaareen magaalada Nairobi dadku sidee u arkaan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa 14kii bishan waxa ay kala saxiixdeen magaalada Nairobi wadanka Kenya heshiis uu la galay madaxweynaha wadankaasi heshiiska labada madaxweyne dhaxmaray ee magaalada Nairobi waxa kamid ahaa qodobo muhiim ah oo todobaadkan gudihiis ahaa in la dhaqan geliyo waxana kamid ah in la fasaxo dulimaadada tooska ah Muqdisho to Nairobi lana joojiyo marista wajeer oo ah mid dhibaatada badan ay ku qabeen dadka ka safraya magaalada Muqdisho usbuuc kadib heshiiska labada madaxweyne ay kala saxiixdeen wali ma uusan dhaqan gelin waxana sababta lagu sheegay inaysan wali dawladda Kenya warqad fasax ah u gudbin hay'adda dulimaadka hawada ee Kenya CAA Kilibar oo ah agaasimaha hay'adaasi waxa uu xusay in aysan jirin warqad fasax ah oo ka timid dawladdiisa ayagoo aysan awoodna u lehen inay fasaxaan ama ay dhaqan geliyaan amarka labada waashiiska labada madaxweyne ma jirto warqad fasax ah ilaa hadda aan ka helnay diyaaradaha wali ma jirto warqad naga soo gaartay madaxtooyada ama dawladdeena sidaa darteed awood badan uma leeyni mana fasax kirin ayuu yiri killer oo agaasimaha hay'adda socdaalka ee Kenya waxa uu sheegay in hay'adda ay diyaar u tahay inay si degdeg ah u fasaxdo dulimaadada tooska ee Muqdisho iyo Nairobi waa hadii ay madaxtooyada Kenya ama xukuumaduba ay amar siiso dawladda Kenya ayaa dhowr jeer hore waxay ka baxday heshiiska aadan in la fasaxo dulimaadada tooska Nairobi to Muqdisho waxana xusid mudan in hadda xayiraada ugu dambeysay ay saartay socdaalka muddo 6 bilood ah dawladda Soomaaliya wali ma aysan ka hadlin sababta loo fulin lahayd heshiiska ay wada galeen ama ay wada saxiixdeen madaxweynaha Soomaaliya iyo waliba madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta kaasoo ka dhacay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya hagaag wali warkanaya saaxiibyal daawanaysan qodobo kale oo muhiim ah ayaa qayb ka ahaa Halimiri ayaan eegi doonaa oo markan shaacisay in hal sabab dirteeda kaga hor istaagsan ayagu caqabad u tahay ama kaga hor gudbantahay in doorasho qof cod la qabto gudoomiyaha gudiga doorashooyinka qaranka ee madaxa banaan ee la yiraahdo Xaliime Ismaaciil Ibrahim Xaliim Yare ayaa ku adkaysatay in Soomaaliya ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod gudoomiyaha wareysiisa BBC da waxa ay sheegtay waxa kaliya ay hadda hor isagsanayta in la gudugula hanaanka ay ku dhici karto doorasho qof iyo cod ay tahay in baarlamaanku meel mariyay sharciga doorashooyinka hadda baarlamaanka hor yaala waxa ay sheegtay in hadii ay sidaas ay dhicin ay gudiga diyaar u yihiin in bisha Maarso ee sanadka cusub ay bilaabi doonaan diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashada qof iyo cod dastuurka ku meel gaarka ah waa uu jiraa sharciga gudiga doorashooyinka waa uu ku shaqeyn doonaan waxa jira waxyaabo badan qaab farsamo ah aan ku sameyn doono ilaa bisha December iyo tiri Xaliim Yare oo wareysigan bixinaysay Soomaaliland waa gooni waxa jira goobo ay maamulaan Al-Shabaab dadka ku nool ayna siyaabo kale ay u codeyn doonaan waxaan sameyn doonaa fursado kale arinta lagu qeexi doono ee sharciyada ayaan ku soo dari doonaa iyo tir Xaliim Yare siyaasinta xisbiyada mucaaradka iyo xubnaha kale maamul goboleedada ayaa
كعدادينية دولدة إنسان شاعين وإن كعدادينية إن دولدة سومالية شاعيسان نوع دارشة دلك كدعي كرام ماداما أي سموقان إيفا فاليه أها دارشة قفي عودة إن ودنك أي كدعضب ولا عقوبات سوحة لموجرة يتاه نوع دارشة دلك كدعي كرام ماداما إلاي حد الدولدة يسوبر نيجن إيفا فالي موجرة يه دارشة سومالية كدعي كرتاب warar kala xariira haweenidii shalay lagu toogtay gudaha xirada xalana ayaan eegi doonaa saameynta ka dhalan karta sida adduunyada u arki karaan xarun si weyn amniga loo ilaaliyo in lagu toogto booliska iyo xukuumadda waxay ka yiraahdeen qabiyeeki booliska ayaa sii daayay laba nin oo loo xiray toogasho shalay ka dhacday gudaha xirada xalana oo la toogtay haweenii lagu magacaabo Almas Alman oo ah gabar u dhaqaaqda dhanka xuquuqda aadanaha booliska Soomaaliya waxay xalay saqdi dhahay sii daayay laba nin oo u xirnaa dilka gabadha ka shaqeynaysa gudaha xirada xalana ee shalay halkaas lagu toogtay ee Almas Alman Ali Ahmed laba qof oo falkaas loo soo xiray oo mid ahaa wariye Saciid Fadhe oo kamid ah wariyasha Soomaaliyeed ee degan magaalada London iyo waliba darawalka gaariga wada gabadha ee la toogtay iyo labaduba xabsiga loo dhaadhiciyay dilka Almas Alman waxa uu gelinkii dambe isniintii shalay ahaa waa gelinkii dambe ka dhacay wadada xiriirisa xarunta xalana iyo waliba garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho Almas Ali waxay horey kabad baad dil sano kala waxana soconaya baaris ku saabsan falka uu dilkan u dhacay booliisku waxay sheegeen in labada nin markii hore la soo qabtay baaris dheer kadib la sii dayay taliya booliiska Soomaaliya isla xalay goor dambe warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in hay'adda dambe baarista CID-da Durbaa ay bilaawday galka baaritaanka gabadhan Elman iyo sida toogashada halkaas kaga dhacday Allah u naxariisay Almas Alman oo iminka ahayday shaqaale ka tirsan xafiiska xiriirka isgaarsiinta midowga Yurub ayaa u geeriyootay xabad u muuqata in meel fog laga soo toogtay taliska booliska Soomaaliya xalay Gordon Bahle waxa ay sheegeen in ay gal dacweyd ku aadan dilka kiiskan gabadhan laga furay hay'adda dambe baarista CID-da ayna wadaan baarista ku saabsan arrintan xukuumadda Soomaaliya qudheeda warqad Gordon Bahle ka soo baxday iyo cambaareen ay cambaareysay dilkan xukuumadda Soomaaliya waxay ku cambaareysay dilka Elmas in ay tahay fal wuxuushnimo ah baarisna lagu sameeyay doono war qoraal oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta waxa lagu yiri waxaan cambaareynaynaa dilkii loo geysay Elmas waa Almas Alman iyada oo tacsiina loogu diray qoyskeeda ee heladeeda qoraalka waxaa lagu sheegay inuu socdo baaritaan ku aadan dilkan gabadhan waxaana shacabka Soomaaliyeed loo sheegay in cadaaladdu horgeyn doono cid walba oo falka la xiriirta dilka gabadhan waxa uu gelinkii dambe shalay ka dhacay wadada xiriirisa xaalana ilaa ay garoonka diyaaradaha aadan cadeeb lamana oga cidda falkan ku lug leh laakiin baaris la sameeyay waxa ay sheegaysaa in meel fog laga soo toogtay maxaa ka dhalan kara dilka gabadhan Elmas aan eegno wax sahla maahan in toogasho ciinkan oo kala ay ka dhacdo wadada xiriirisa xerada ciidanka amisoome xalana iyo garoonka diyaaradaha aadan cade magaalada Muqdisho marka aad eegto sida amniga goobtan loo adkeeyay dilkan lagu fuliyo qoray daarad leh ama qori meelo fogfog wax laga toogan karo waxaana dilkan geysan kara qof halkaas ku diyaarsan warar soo baxayeen waxay sheegeen in laga dhex toogto isla guraha ama xindaabka xalana dhexdiisa Almas Alman waxaana u gariyatay xabad ka leh qaybta sare ee jirkeeda qof kasta wuxuu fahmayaa cidda falkaanay ka dambaysay ama sababuushay waxaana suurtagal ah isla xirada dhexdeeda in falkan uu ka dhacay oo laga abaabulay hadii aynu adiis hay'adaha amniga ee dawladda iyo baarista soconaya aan lagu soo bandhigin waxay tani keeni kartaa in gudaha xirada xalane qudheeda aan la isku aaminin Almas waxa la toogtay oo la dilay xilli ay la socdeen xilli ay la socotay gaari kaas oo ku dhex soconay inta u dhaxay xirada xalane ee garoonka aadan cade waxina daqad ka dib u geeriyootay dhaawac culus oo soo gaaray waxa dadka argagax gelin kara ayaa ah in rasaas casri ah lagu dilay gabadhan gumaca xabada ku dhacday jirkeeda ayaa ugu dambeyn xalay la soo saaray waxana lagu faafiyay baraha bulshada taas oo muujinaysay in qariga xabada loo adeegsaday ahaa qori aad u weyn warbixintan iyo saaxiibyal warkina u dambeysan ku soo gabagabeenayna channelkan xulashada wararka aad ka daawaneysan warbixina kale oo xiiso badan leh warkeena dambayad ku daabudno tan warkan kan xiga saaxiibyal nabad gelyo